xildhibaan cabdinaasir yuusuf cusmaan qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa waxa uu mar kale mashaariic kala duwan oo iftiiminta degmooyinkii laga soo doortay uu ka fuliyey deegaanadaasi bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ayaa waxay si weyn u maamuuseen islamarkaana u soo dhoweeyeen xildhibaan qodax waxaana uu xildhibaanku uga mahad celiyey dadweynahaasi soo dhoweyntooda sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in weji kale uu ka fulin doono oo mashaariica deegaanadaasi laga soo doortay safar dheer oo dambena unaga dambeeya insha allahu waanu dad badan una sugayaan saacaddama waa xili dambe insha allah halkan maanta waxaan u soconnaa inaynu ku hirgelino habka soor systemka amba leyrka ku shaqeynaya cadceeda haddii la yidhaahdo habeenkii waa madow waan iftiimin doonaa insha allahu sidaan oo kale 22 tuulo oo hore ayaan ka hirgelinay leydhkan habeenkii muxuu ahaa ifaya hadda leydhaha amba solar systemkan muxuu ahaa hanaankan cusub ee casriga aan uga faa'iideysanayna qoraxda ilaahay inagu manaystay aan uga faa'iideysanayna maantana 10 tuulo cusub baan wadnaa 23 tuulo saa ugu hirgeli doona insha allahu waxaan ugu talagalnay ilaa 54 tuulo inaan ka faa'iideysto leydhkan haddana aan kana hirgelin doona hadda leydhaha 17 baa inagu haray 17 kaana waxaan ka hirgelin doonaa after Ramadaan haddana ilaahay nagaarsiyo 54 ka tuulaba waxay ka tirsan yihiin deegaamada Ballimataan degmada Ballimataan iyo degmada Salaxley iyo degmada Daroor oo dhammaantood ah deegaamo ballaaran oo baaxad iyo dhul ballaaran isku jira oo qaarkood ku tusuntan yihiin halgankii meelihii dalka laga xoreeyey ay ku suntan yihiin kaam xasan baa ka mid a kaam iliibaan baa ka mid a burcaduur heba ka mid a unamit ilaa halkaynu joognaa ka mid a soco uun dhammaan deegaamada 54 badankoodu waa meelihii aan dalka iyo dadkan aynu joogno aynu ka halgankeedu muxuu ahaa laga soo halgamay insha allah waan xusi doonaa 54 waxaan ugu talagalnay inaynu insha allahu habeenka wada ifaan waxaan ka fuur yeelnaa mar kasta masaajidka iyo meelaha wax lagu baranayo si habeenkii looga faa'iideysto oo qur-aanka lagu akhristo haddii la idhaahdo marka halkaa ka warwarina inamadii baa nala socda muxuu ahaa shirkadii iyaguna fulinaysay mashruucan iyagaa runtii wixii hadda ka dambeeya idii imanaya insha allahu waxaanu safar laba cisho qaatay aan ku soo gebagabaynaa magaalada Bahadhamal oo aanu ilaa 15 socnay safarkaasoo qaatay 8-4 saacadood muxuu ahaa isku xiga aniga iyo xildhibaanadan golaha deegaanka degmada Salaxley ka tirsan hayl iyo xildhibaan xasan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa safarkaygaas oo dheeraa dadkii qiimaha badnaana soo dhoweeyey safarkaygan wuxuu ku aadanaa inaan 10 tuulo oo ka tirsan degmooyinka Ballimataan iyo degmada Salaxley iyo degmada Daroor aanu gaarsiino adeega iftiinka qoraxda cadceeda ku shaqeynaya ee solar systemka oo aanu ka hirgelinay 22 tuulo hore 10-kana ku noqonay 23 tuulo guud ahaan 23 ku noqonay insha allahu wejiga afraadna aanu hirgelin doono haddii la idhaahdo after Ramadaan haddii la idhaahdo marka ilaahay idinkii 15 tuulana marka aan insha allah adeegan aan gaarsiin doono haddii la idhaahdo insha allahu halkan ku sugan waa magaalada Bahadhamal waana magaalada 10-aad ee aanu insha allahu ilaa shalay aanu soo soconay aanu soo marnay dadka Bahadhamal rag iyo waayeel iyo dumarba waxaan insha allahu iyagana aan ku guwaabeynaa inay ka faa'iideysto mid aanu soo doorano kuma soo noqdo qodxabaaba ku soo noqday maanta waan u mahadnaqaynaa dee wuxuu naga mutay golkaa shirban ku naga mutay yacni intii aanu dooranay iyo inta wakiilka inoo ahaa iyo saddex laabkeedba ilaahay baa mahadlahe waynu ka haynaa waanu inoo wadaa aakhiratankana mustaqbalka waxaanu dooran doonaa madaxweyne insha allah waa ninka keliyata ee aynu ka hayno bulshadii iyo madaxdii aynu dooranay ee waqtiga badan aynu soo gelinay runtii waxaanu jeclaan lahayn de inaanna degtaano maalinta aynu soo warkastaan u kala dhamaysano laakiin hawsha ka ballaaran oo deegaamo ballaaran ba maraysaan waxaan leeyahay xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadkiisa taa ummadda u qabtay iyo taa uu imanka wadaba aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay leerkan aad noo sido alxamdulilah haddii aad noogu xulayso magaalada waan u baahanay aad iyo laxaad booliska wuu nagu yeryay horta khamri baa mara kootarabaan baa mara gaadiid ay ku soo qabtaan halkaas hadduu marayo malaha ka xildhibaanka inoo yimi iyo ciidankiisu way mahadsan yihiin
ومهتي ونؤمهد نغينا ما أنت وين هوق نهاي إن سولر لغوح رولا يركي سولر كهام قال هذا روتي واحد بضم بيتريسا إن شاء الله تعالى واحد كبر ينين وسوكر ديو واحد بضم وكرنا وكينو الدعاء اليوم تنيك النوع يمي يقول هذه نو سيدا وحي ونو سيدا نوان وكوك الدومان الناسك نوان نو دعاين الناسك يوحي الله صعبا كالدي ودعاين مينا انت الله صعبتا نوان نو دعاين إساقو إساهان إفديمين تان هدايتاي ما هو وحي الدولات كسوق عليهم ميل كلاو كاكيري ووحي إساقو كوك هوبان حاج بضم بالا دورتو صوب حاج ديان كا كونفورتان هرقيسو إنان كاسون بالا هذا الهي قد حليلا إنان كاسون بالا هذا الهي هذا شنو نجلي نسي هذا نار نجلي نسو هل خدمة سبان خراسنة اللي بن عبد الناس قدا هذا دلها برنامج أي أي من الفديان هي إسمه إن أي نبغا اللي بن أي أقوى أي إنه بيا تاي اللي بن دت كيس الله دري أنا بعد هاي الله دري أنا هذه بيا دا نقطة هي هذه نقطة مر وال أو دري كبر تحتاجن وحنا نتبينا اللي بن دت كله ديجان كسو ساري وحوي كمو يكان ديجان كسو ساري ديجان كبل عرب بوده هوشيسة وحوي وحنا لا اللي بن دت كلا وارلا شقى يوقرب كلا سوق بتها ما كورت اللي بن بدو وين دور رقرن أليك رنتي هاي لهان يدك مهام بوي نو دو ناسي لكن تيجانكو ترى في الله تعرف ده قط حوم إلى هاي راقف قصة قاعد في المامضة تيجانكو دك مدة بل ما تان دك مدة سلاح لي هي دك مدة ترور با رنتي وعقبة يسوع قاري حلوان قطح وحلوان كلي أتي حلوان دي لدورتي تيجامي دي لقى دورتي المحارة وحكسو عليه دي بنو قصان غضي أخو دع شقدي ما كسو دالي gaastina way ugu kacsantay maanta isku xabeey arsaab hagaad xirtay waa caanatay wadanka saudiya laga keenay haye waa caanatayooda la hubo aad iyo aad u fiican karantoorina soo qaad haye